بسم الله الرحمن الرحيم maanta mowduucan ka hadlaya waxa weeye wadaniyada oo ah tiirka ugu weyn ee wadan leeyahay weeyaan ka hadlaya mowduucayo wadaniyada cid ay tahay mas'uuliyadeeda ama inay ilaaliso ee uu ka saaran yahay xilwaayo ayay isweydiin leh in badan baynu maqlaa dadkeenu muwaadiniin maaha waa ay hadaba cid ay tahay wadaniyada inay ilaaliso dalka runtii anigu waxaan qabaa wadaniyada cidda koowaad ee loo daba fadhiisanaya inay ilaalisaa inay tahay dawladdu haddii ay wadaniyada ilaalin weydo shacabkuna muwaadiniin noqon maayaan oo way ka tahriibayaan dalkii laakiin haddii xuquuqda muwaadinka la sugo waxaan hubaa inaanu qof muwaadin wadankiisa intuu ka baxo wadan kale u cararay haddaba waa maxay dawladii horta dawladda laftigeedii baad moodaa in aanay dadkeenu aad u fahansanayn dawladdu waxa weeye waa dadkooda ka dhex yimi oo u shaqaynaya iminka aad ereyga baadho government waxaad helaysaa government say people from the people working the people waa dadka ka dhex yimi oo dadkoodii u shaqaynaya ayaa la yiraahdaa dawlad maadaama ay dadku u shaqaynayaan waxay noqdeen shaqaalihii dadweynaha dadka dawladda ku jira waayo qofku markuu uu ka shaqeeyo meel gaar ah qof leeyahay xulaada meel private ka shaqeeya markuu dawladdu u shaqeeyana wuxuu dhahdaa meel public ka shaqeeya marka dawladdu waa xaweeye waa shaqaalaha dadweynaha dan si kala wada dawladdu haddaba maxaa looga baahan yahay inay dadka ku jira ay dadkooda u qabtaan si ay wadaniyada u ilaaliyaan maxay tahay inay sameeyaan anigu waxaan qabaa saddex shay haddii ay ilaaliyaan dadka dawladda ku jira dadkuna dalkooda way jeclaanayaan horumarkana way ka qayb qaadanayaan jira wax kastoo awoodooda ahna waxaan hubaa inay dalkooda ku aaminayaan waa saddexda shay aan doonaya inaan ka hadlo maanta waxaa la yiraahdaa waa common interest common respect iyo common sharing haddii laga helo dadkeena saddexdaa shay oo hore nin Mareykan oo la weydiiyay wadanka Mareykan sababtoo ku noqday wadanka dunida maanta xagga liirgaraynaya dhaqaalaha sababtoo ku noqday ama wadanka koobaad ee quwadda weyn dunida wuxuu yiri saddex shay ayaa laga helay waa common respect common interest common sharing waxa weeyaan dadkeenu haday ilaaliyaan danta guud oo ah common interest qofka meel loo dhiibo xafiis hadduu ka fikiro danta guud xafiiskan dadka loogu talagalay ee aanu ka fikirin inuu corruption iyo musuqmaasuq sameeyo dalkeenu faa'iiday hadduu qofka mas'uulka ahi uu ka fikiro common sharing inuu sameeyo oo aanu qaraabo kiiliyo iyo wax noocaas aanu xafiiska dadka u macal shaqaaleynaya aanu ku shaqaaleyn dalkeenu oo awood qaybsigii iyo cadaaladii aan laga tagin common sima wax loo qaybsado dalkeenu uu soconaya oo horumaraya haddii common respect la sameeyo oo dadku istixgeliyaan oo la ixtiraamo oo danta guud la ixtiraamo oo marka dawladdu ku tiraahdo cashuurta bixi aanad ka dhagaadayn ee aad fahanto muwaadin in cashuurtan iyo dawladnimada iyo danta guud markaad ixtiraam badan qabato waxaan hubaa in dalkeenu horumarayo وهذا ينصدق هذا الشيء قرنه أو إنه يلالنه وحن قبا إنه هذيات وفايدينه لكن إنك أو ست كذا يمكن شغلنا قف كمال جيا personal interest كيسوعها ما يجو common interest كي ما حد ضل كنيه ضد كان على حفيز كوتش وتوضنا كم فكره قف كلا يروح حقيقي common sharing ضد كم عدالة ما كلهم تمير هذا لكن هو قرابة كيليو قف جعليسيو إحيو حاسوق بكوكرة احترام جود ما هينو وطنيتي iyo inaga gudaheena isma hayno midba midka kala duraya marka waxaan oran lahaa saddexda shay hadii aynu saddexda ku bedelo horumar bayn gaarayna horeynu u soconayna dalkeena iyo dadkeena waynu anfici karnaa wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh